and Eck Films.
inaan markasta ba ku baqsho hadduu biligaaga beegsan barki dadku igu cagaato ilaashay iskaga hallaane anaadii tahay ba xanaano kolaba kabaqan maaye markastaba ku baqsho hadduu biligaaga beegsan barki dadku igu cagaato ilaashay iskaga hallaane anaadii tahay ba xanaano kolaba kabaqan maaye anaadii tahay ba xanaano kolaba kabaqan maaye. Hedek Films.